my brother, on behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia. walaalahayn Itoobiya waanu soo dhaweynaynaa, walaalahayn Itoobiya kama maarano, walaalahayn Itoobiya way nala shaqeeyaan. Nimanka madaxda oo saas yiraahda waxay mudan yihiin in maxkamad qaran la soo istaajiyo. Hooyadii dagaalkii 77 wiilkeedii ku geeriyooday iyo dagaaladii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyeyba godob baad ka gelaysaa. Nimanka isbitaal Lasareti yaallo xuniyuhu wada daloolo oo dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya ku dhaawacmay oo ku dhibaatoobay godob baad ka gelaysaa. Dhiiggii u daatay qaranka Soomaaliyeedna godob baad ka gelaysaa. Markaa tiraahday Itoobiya walaalana, Itoobiya walaala ma nihin, ee kuwa jaajuusiinta u jaajuusa u sheega. Gudoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista qalbi dhagax ay la mid tahay dhiibista qof walba Soomaaliyeed oo man qatala nafsan فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا دلك الصومالي حكاكم ما دلك دتك علنك يسيادة دلك تلاب إلا جتنا زلال موغلا دتك نقف إلا جتنا زلال موغلا بحنت قلب الدقع وحي أدك أنت دلك يا دتك أيضا إلا جتنا زلال سيادة دول لماذا إلا جتنا زلال